wasiir koore oo runtii aada u duray guddoomiyaha xisbiga wadani oo ku sheegay inuu ku kacay khiyaamo qaran ilaa xadka uu gaarsiiyey ayaan muddaa markaan hadalku inuu ka soo bilaabmay xoghayaha oo isaguna ka jawaabay oo yidhi dee guddoomiyuhu wax kale muu sheegine waftigii meesha marayeen ree Norway ayuubuu titlekoodu sheegay runtii waxay ahayd haddii muxuu ahaa guddoomiyuhu isagu yidhaahdo wada hadal iyo dib heshiisiin baynu gelaynaa ama waynu wadnaa in la dhaleeceeyo ama wax laga sheega doobabay ahaan lahay laakiin muxuu sheegay dee xubin waftiya oo titlkeedu caynka yahay markaaba titlkeeda ha sheegina baa su-aashu u noqday taasaad muddaamakaan laga xumaaday oo si titlkeedii oo runta ahaa loo sheegay ayaad muddaamakaanu hadalku u eeg yahay kuma koobna halkaas haddii uu ka jawaabay xoghayuhu oo uu sheegay yidhi waa titlkaasi sidatay dee runu ha laga sheego haddii markaa xoghayaha la beeninayo waxaa idilaynaa xoghayaad u qudhaado mid cirbaad gudaysaaye titlkeedu caynkan mu ahayn oo markaa dee si wanaagsan lawaa waxaa casuumay waa dowladda waxaa u yidhay waa dowladda dowladda isqaabileen waxbaa lais yidhi markaa laga hadlaabay ahayd calaa kulli xaal labada arrimoodba waxaad moodaa markaa inay wax aad moodo markaa dareen fara badan inay markaa abuureen haddii aan isyar dul taago wasiir koore Saleeman Cali Koore walaalkay ah oonu saaxiib nahay hadalkii dambe ee uu habeenkii ka jeedinayay xafladda runtii aada iyo aada iyo aada ayaad moodasay markaa mid cara leh inuu markaa u muujiyey sheegay in uu ku gunno lagu tilmaamay inuu gunno ku joogo oo aanu markaa ku qanacsanayn Somaliland isla markaa arrinkii uu gudbiyey Sool Sanaag iyo Bro oo markaad muuse markaa dareen farxiin ah oo dhambaal ah oo dadka halkaa degan loo sheegayo in wadani wax ka sheegay xaasha lilaah wadani wax kama sheegin Sool iyo Sanaag iyo Burcaba ragga xubnaha dega uu ka soo jeedo koore wanaag iyo ka gacayl buu wadan u hayaa waxaana daliilu ah sidii hufnaanta lahayd ee ay uga shaqeeyeen siduu guddoomiyaha muxuu ahaa yacni muxuu ahaa golaha wakiilada ugu soo bixi lahaa khaliif isma wuxuu u dhashay dee gobollada uu sheegayo ayuu u dhashay sidii markaa wadan uga shaqeeyey ee halkan u keenay baad arkaysaa ka gacaylka iyo xiisaha ay u hayeen halkaa marnaba afkayguna ma gaadho adigayguna ma gaadho haddaan nahay reer wadani in aan wax ka sheegno gobollada iyo dadka dega iyo kuwa kale ee galbeed degaba waayo de xusbigu wuxuu baahan yahay kuwa galbeed degana wuu baahan yahay kuwa bari degana wuu baahan yahay marka midnaba inuu reer ahaan wax uga sheego waa xasha lilaah laakiin maxaa halkee arrinku sagtu ka qorantay koore oo wasiirka Saleeman Cali Koore oo arrinkaa aad damaqday ama ay aad iyo aad u damaqday xoghayuhu wuxuu yidhi dad baa ku jooga gunno oo marka ay gunnada waayaan muxuu ahaa yacni yidhaahdaa kuma qanacsaniba taa jawaabteeda waxaan filayaa dee malaha taaqudheedu been abuur malaha ma ahee dee wasiirka isaga hore kelmaddan u yidhi oo afkiisa ayay ka soo muxuu ahaa baxday inuu marka hore u yidhi anu Soomaalinaadba dee muxuu ahaa kumahorhono waan qasanayn iminkana kumana qanacsani waana ka soo horjeedaa dee youtubeka laga helaya taas markaa yaraas ayaan iyada waxaa ku dhaafayaa runtii Maxamed Kaahin saaxiibkay wasiirka oo aan daan sabqo ha sigaas tu taago waxa dhowr kelmadood ba ka soo qaadanaya waa mid ah Saleeman uu raali geliyay xaal uu siiyay in aan isaga meel laga dhicin buu sheegay isaga oo kaliya meel laga ma dhicin reerku ka soo jeedo dhanba meel laga dhacay in Soomaaliland meel laga dhacay buu sheegay horaan u yiri anagu reerkana ma gaadhigno Saleeman meel kagama dhici mayno Soomaaliland meel kaga dhici mayno laakiin wax jira oo xaqiiqa ah umaan sheegnay haddaba Maxamed Suwaaqi waxaan weydiinayaa oo su'aasha kaliya tahay haddii uu xogay ay ka yiri bal kaba soo qaad meel ka dhacay inay noqoto oo walaal maxay sabta xogayaha guudna meel ka dhac u noqotay tii taliyaha ciidanka markuu kala ahaa baran mushahar bay ku joogaan oo gunay qaadanayeen meel ka dhac u noqon weyd waa su'aali muxuu kanna u reeroobay
kaasna uu heeroobi waayey. Ummad dhan oo ciidan dhan oo afar joogtay ayaa lagu sheegay maxay 20 sanadood in mushaar bilaash la siinayay. Oo maxay taas markaa meel ka dhac wasiir u noqon weyn. Maxay taas ku noqotay muxuu ahaa meel ka dhac u noqon. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.